xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmada Caynaba ayaa si aad ugu taageeray hadalkii dhowaan ka soo yeedhay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad ee ku saabsanaa saami qaybsiga cashuuraha gobollada bariga iyo galbeedka Soomaaliland. Waxaanay xildhibaanadana si aad ugu taageereen hadalkii ka soo yeedhay maayarka Burco, iyagoo sidoo kalena jawaab adag siiyey xildhibaano ka soo hadlay degmada Gabiley iyo magaalada Berbera. Waana kuwan xildhibaanada gobolka Saraar oo arrimahaasi ka hadlaya. Guddoomiyaha degmada Burco ee ka hadlay maaragtay dakhligan dalka lagu maamulo ee loo arkay inuu cid u hadlayo ciddii u aragtay waayeelkood, laakiin fikirka uu qabo ayaanu qabnaa dhammaantood. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada ka soo jeeda bari ee baarlamaanka iyo kuwa guurtida iyo kuwa goleyaasha deegaanka ee bariguba inay arrintaa si cad uga hadlo. Qodobna waa isku taagaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada reer Gabiley ee u hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee yidhi isbarbardhigay qabyaaladka, waxaan leenahay anagu xitaa xildhibaanada reer Caynaba Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, waana dooran, waana dooran doona insha Allah. Idinkuna hadalka ama xaal ka bixiya, haddaa xaal ka bixi weydaan oo madaxweynaha sheegateen haweenka Gabiley waa ka bixi doonaa. Golaha deegaanka gobolka Saraar waxaanu taageersanahay hadalkii guddoomiyaha maayarka degmada Burco ee ku saabsanaa cashuuraha, hadalkii ku saabsanaa arrimaha cashuuraha dalka. Runtii Soomaaliland waa la wada leeyahay, cashuuruhu dalka waa ka dhexeeya, gobol walbana waa ka soo baxaa, qaranka Soomaalilandna way galaan. Cashuurta cidina ma sheegan karto, laakiin waxa weeye haddii la rabo war aynu si wacan wax loo qaybiyo cashuuraha, dee hadal khaldan maaha. Arrintaas waa arrin meesha ku jirta, waana arrin aanu anagu taageersanay doonay gobollada bari. Ara kusinihii duqa degmada waxaa la qabaa xildhibaanadan golaha deegaanka ee qabtay shirka Israa'iil. Sida runtiiya waxaan anigu taageersanahay maayarka maayarada bari Master Muraad Xaal Muraad oo se runtii ka damqaday isagu gobol ee u jooga, laakiin wuxuu ka damqaday gobollada bariga. Waana madaxweyne codka shacabka ku taagan, mana aha in cid gaari ay u hadasho oo ay ka dhigto dhinac ay ka dhigto. Waxaan leenahay arrintaasina waa arrin khaldan. Dadka Soomaaliland waxbay wada leeyihiin, marka hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay shaqada iyo shaqaalaha, waa in la helo equal right, xuquuq isku mid ah. Ee ugu hadlay degmadiisa Burco, ee ugu hadlay gobollada bari, hadalkaasoo ahaa hadal dee wixii jiray iyo xaqiiqadii taagnayd uu kaga sheekeeyey gobollada barina uu mas-uul kaga ahaa, taasaanu runtii taageerayna. Waxaan leenahay maayarka waa ku taageersana jirtay maayarka dad u soo jawaabay xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo kuwa Gabiley, labaduba way jawaabeen. Marka hore maayarku wuxuu la hadlayay xukuumadda, wuxuu la hadlayay madaxweynihii aanu dooranay, xaqana aanu ugu lahayn inaanu cabashadayada iyo tabashadayada u gudbino ayuu la hadlayay. Halka maalintii hore ee madaxweyne Sillaaye joogay galbeed iyo dadka galbeedku ka hadlayay, annaguna aanu aamusnayn madaxweyne maanta waa kula hadlaynaa. Waxaa tidhaahdaa anaan layla hadlayaa, idinka laydinlama hadlin, Gabileyna lama hadline, joojiya jawaaba taa madaxweyne adaanu kaa codsanayna, waanaanu ku taageersanahay. Waxaanu ka hadlaynaa dulmiyada jira. Waxa weeye horta waxaan leenahay xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha guurtida, khaasatan kuwa ka soo jeeda bariga, waxaan leenahay xaquuqdii bari waa maqanta. Idinkuna dad ayaan ogeyn baad u muuqataa. Maantaan idin ogeysiinaynaa hadday idinaan hare ogeyna markaad daawataan warkan, warka ka cafadhiga oo xaqii gobollada bari doona. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jokar, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.